ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday 26 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari bas ahaa oo la socdeen muhaajiriin u kala dhashay dalalka Afghanistan, Pakistan iyo Bangladesh oo shil ku galay bariga Turkiga subaxnimada hore ee saaka sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi Shilkan ayaa ka dhacay deegaanka Murudi ee gobolka Fan oo u dhow xadka Turkigu la wadaago Iran halkaas oo uu dab ku qabsaday gaarigan kadib markii uu god ku biyo mareen ah ku dhacay mulkiilaha baska ayaa la xiray sida ay sheegayaan warar dheeraad ah Turkiga ayaa marin muhiim u ahaa tahriibayaasha doonaya inay u soo gudbaan qaarada Yurub muhaajiriintan oo badankoodu ka yimi Iran, Afghanistan iyo Pakistan waxay si joogto ah uga gudbi jireen xadadka Iran dhanka Turkiga iyagoo oo lugaynaya ka hor inta aan loo qaadin dhanka galbeedka magaalooyinka sida Istanbul iyo Ankara qani Star TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland